السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما وسلام يا نصابتا كحران الله لي سموه دمانتي نحن لا يا إن شاء الله نحن لا شكرنا يا اشتري جرا مرتي مامتي وريد كتر طفتي لها هذا شيل في كل عيب هي مرتي أنا لا شك فيها سيابي في كل إن شاء الله ين وحش على صابتا أنت مرتي نفلو قريصة سمالي سموه إن عم هذا الشير سكسكاب يلايك إن شاء الله هذا الأشهر قرينا دورا وحدوني إن شاء الله إن هذا الأشهر قريو وحي هيد سنة كهور لغادي يكون يستيد يتوان كي بيشي اللي بيتوان عشان تيدي وشريك بيحدي سنة بورا أي هيد مالتي وشريك يقول بعي إنتا وكيش كوشو تيتا بيوسو سعودي مركا كهور آي هيد إلا كودي بركي يعني قصص هذا أو مارتي سكول في هيك قصص هذا أي شيء يقول دعي سوف تقول دعي نوع حي هيد إن قرحة ضيقة بطي لما كان رايد أو مارتي أسك غير لايك بعد الناس اللي مصح كان بيك وشوينا مارتي يعني حبارك وعي سألات اللي جينا تمسك إن كير مارتي إن وذي لقى الإيميل ماش دك بقولبان مركام ماش أس أي مارتي قفان كتيرة سبب ثلاث ليات بس أوت يعني كشي كيني هذه نعم مرتي وليس إن كلا جرنا نقضي أنت كبعدي مركي أرتا صدعتي مرتي كودي بركي أن مركي عيال كانوا سيدي وحسمي مركا أن والله بوليس كانوا ورستي سيد حدا عن أول شيء كبعدنا مركا وحيد بجواب إن مرتي ورستي مرتي قادم أنا ما أعرف قارعان أنا فوق هني أنا كحسن إيش مركا أوري ده فما قام كوري قارعان أنا كحسن كرا سيبا كحستي إنك صاني دي رخصة شكل دافعي مركا ما أعرف وش يقول عاي إنتي أنا ما أعرف كلها ما أعرف لا تعالي يقف ما أعرف نديك قبلي يحى كبعدي نادو مركب هو اللي جيمي بريسكي أو ما أعرف خلاص هي أمبلاس كي يحى marka saasan xogti markaan dhibeena aan maartay ku kala aan si gaar ah soo khaystay ka badi xakamad walay soo tuuray xakamad diba soo maray xakamadina waxa ay sheegtay in marka maartay wax sidii waxa aad bariyay waliba dadad markii dhacaysay tubista maartay gaar ah kamarad qulaha gaar ah uu toobay in maartay si aan kamarad u arko weydan una arko wax marka saasay ka badna kiiskii markii maartan xakamadii maayay xakamadii waxa ay raqtay ina maartay leedahay waxa weeye qeyr masuulnimo sawta tahay siyaabo kale ayuu xweeyay oo shil iyo haas de inta badan ma interest kraynaa laakiin waxa ay u sameeyay sida maartay ay ku xadidi lahayeen qofka waxaan u jin lahayeen ka badna sida maartay qofka waxa uu asaqaa oo sanqan qanin marka inta ka badi qofkii maartay kiiskii iyo inta ka badi iyo wariyeyaasha iyo shaqaalaha waxaaba sidii baan maartay marka qofkii maartay leedahay maxkamadda ku soo maray waxaana noqotay markii video uu siiyo maartay waxyaabihii badnaa maartay ayagaa in maartay ilaadaan leedahay qofku wuxuu noqonayaa qayb mas'uul sababtay tahay sakinada maartay inaan ku sii mashquulay marka aanan muraayada maartay tan saxda dadajiyo si aan maartay markii waxuu arko laakiin inta aan ku mashquulsanaa toban kii sabin gudahood ayaa ku gaadhay meeshii dadku ku jiray sabab marsabo talaajiga oo marka shirku baxay marka meesha wax ku jiray waa meel aad iyo aad u halis ah sababtoo ah waa meesha kaliya ee qofku leeyahay ee uu ku haysto aragtay nabadgelyada ee uu ka gudbo inta kale waa ogtihiin meelaha kale maartay dadku ku gudbaan hadii qofku shirku gaalo wax ku noqdo inaan aragtay wax xalaal ayuu xun aragtay xaqa qofku leeyahay inaan jirin khaladkan qofku yeesho laakiin tan waxay ahayd in aan khalad kale yahay sababtoo ah tahay shilkaas degdeg ah markuu yimid ee baartay exhibit degdeg ah markuu yimid waxa la saarayaa waa meesha wax ku jiray baa leeyahay meesha wax ku jirayna waa meesha ay dadku ku baa sababta lentis bukiiska ay ku dhaan jirto noqday marka aan la igu qaaday inaan wax qeyb mas'uul waxaad qaadan karay shabaan idin inaad gaadhiga maartay burburaha rito dabeedna ka bacdi inaad aad maartay istaagto marka waxyaasa ku imaadeen in ka yar toban daqiiqa
توسكين قدوه النواه مركا سوقت صحيح سوقت مارتي يقول لا سيبقى انا مارتي شنكو دوانا ليش كلا غير نقضه دوت دير يا مارتي ان مارتي مركي محكمه مارتي ليش صوره اي وي دي ان مارتي قف لا يقفته الله يرى او معني يتولى كبعدينا واي لوير كما كان لو قفته لا يكون بعدو شيء شيء لكن ما حد يشيد خلاص يا صحبه سوي تايمر قال وحنا قاعد كيستين أنا وانا قطاضة وما ركت على الله طاضة قف كلا يركي كلا قف كل بره هالدوبية يا حاكمك وما ركت شو سؤال شو سؤال ودين يا سؤالها ما ركت شيء تلام تالي على وصفه يا قف كل ما ركت لا تك ما ركت هاي البيت يا أنت كبعدي ضد مركان قال لي خمس كود دفاعي أنا هذا أرنتو أنا أرنتو هاي ما ركت أرنتو ما ركت أنا قارم السلمة هاي sidan xaloo dhiganaahayn laakiin arintu ay tahay excellent iyo degdeg ah sababtay tahay anigu qof maratay ku soconayay kilometerkii meesha dhaafsayna ma ahayn way video ga adeynay telefoonka kuma hadlaynin qof telefoonka hadlaya ma ahayn sababtay tahay telefoonka qof markuu ka hadlayo la soo baara kambiniga maratay oo haysto ayaa laga soo baara ay kala soo baxaan ee saacadaha ku dhow inta barka ku dhow qof hadlay waxyaabaha soo dhun maalmahay qof maartay marka qayb muslima ah maartay jeesis iyo magaalada marka iyalkii aan dhalayna waa saamayn waa iskuulka ka soo qaaday waxaan ku adkaystay inaan marka sidii aan u sheegay inaan ahay qof qayb muslima oo telefoon ka hadlay waxa waxa dadka ay ku badanay sameeyaan ay xidhiidh tub kala qoyay qof maartay oo ka jeedo gaariga ka inuu telefoon ka hadlay iyo inuu kilometir xoog ku socday marka dhinac kastaba toon laakiin waxaan noqonaysaa qof weyn marka khaladaadka loo eego iyo shuruucda wadanka ina shuruucda wadanka qofku raacay muhiimadda qasab ma qotaa kooban kara waxa noqday inaan maartay marka noqday qof iyo mas'uul ah oo aan in qofku ka qaato meelaha soo kala marka marayaan qofku inaan maartay haddii wax ku yimaadaan inaan maartay isku dayno marka marada xariiro aragtidiisa si liifinaya ama aragtida waxa soo dhayn maartay ka taxadarnaado adii maartay bilaad waxba ka arkay inuu qofku si degdeg ah u istaago ee waxyaabaha asan ka gobnowiga dabiin waxaan aanu ku mashquulay markaan baraayti marka waxaan taa ka baran karnaa 10 weyn sababtay tahay in qofku ma iska ilaaliyo dadkeena umadeena iyo maartay dadka ku follow garaya ee maartay ku xidhan YouTube channel-kaga Soomaali Sabood inaan iska ilaalisaan marka meelaha soo kala tahay in qofku iska ilaaliyo inuu maartay hayaday waxyaabaha sabalada ku imaadaan inuu مهم تاي إنه بالبراءة ريتود بينه يشتغل هلكي وشركة قلناها ما وتصير لها نين كاستيد العضاء قرنا تاي حتى نوع هاي مهم دون قف مارت تحضر لعراء ومشيو ما كشرعية نوع هاي واسع قلا وهاي كم تاي حنا مارت قف مارت كو كان كرا دينوين ويا قف كو مهمة قف مهم كو حتى هاي إن أنا مرنا بقى صوت هاي تاي مرنا مش كمر من ليس كان كمر مني نحيا هذي أنا بفهم من هان شقده إذا هان يدق دقائق إذا هان ثلاثة أي حيد مرتوح مرة ضروري وها أساعة تمر كي مارك تي أي كوبي تم حكمة دي هاي كشيء هذا كل هذا الله يقرأ وسائل جديدة الشغل كله جديدة حلال في جديدة وحنا قاعد كيستان ما كان كيس كابي يعني المارك تي هاي هذا ليس كيقول نقضي شو السياسة ليش dad ka badiyay galaftoodana wax ka qaatay abiil waxaan ku dhig waxaan kaama marmo partitionka aniga marka waraaqo qoray waraaq soo darsanina muddo ay siiyeen ina marti ku soo bixiyo jawaab muddo ka badiyay markii martan iyagana waraaq soo darsanay sababtan ugu dhinayna partitionka waa inaad maartay soo cadaysaa waxyaabaha baahida asaasiga aniga maarta shaqada ay tahay number 1 tahay inaan maartay shaqo meel dheer u tago oo maartay u dhigata aad u bishaniya 10 mile boqol iyo konton boqol iyo lix kilometer shaqooyinka iyo kale iyadoo maartay maxaad xaaskuna aanada company marka iyada lafteedana maartay ay muhiimad weyn leedahay waxa soo dhan iyo family ballaaran marka aan ugu sidoo qofka kooban hayo tahay asaasi in aan ugu baahanahay xeebaha soo dhan aan partigi aan gudbiyay marka waxay ii eegeen in maaragtay
maxay ahday khafiifiyo iyo maaragtay muddadan marka liisanka haystay oo adigu ahay muddo dheer oo maaragtay ilaa iyo maaragtay xilligii tijaabada loogu talagalay aan maaragtay dhaafay marka noqotay inay maaragtay afar sannadood iyo something shan sannadood marka ku dhadhowah. Intaa ka bacdi muhiimaddu waxay tahay maanta idinla sheegaraynaya in qof walba maaragtay uu iska ilaaliyo waxyaabahaas oo kala ku keeni kara inuu maaragtay waxyaaba badan u waayo. Marka arinta iyada ah maaragtay maxay ahday liisankaas dembigii maaragtay marka oo iga khafiifiyeen iyagu orari chatmaki iyo maxkamada uga dhacday wixii lagu xukmiyey iyo wixii lacag lagu xukmiyey oo lagu xukmiyey iyada lafteedana waxay ahayd inaan markii ugu horeysay maaragtay dacwada geliyay inay soo direen inaan ku wareegiyo xandaafka ku jira xadhigga oo noqon karto dembigaagu inaad xadhig gasho muddo laba sannadood iyo wixii ka sokeeya inta ka waqaysa. Intaana intii badnadeeda kala shirgirayay soo ducaynaya aad iyo aadna u mahadcelinaya iyada lafteeda taawa ka badbaaday sababta ee qofku marka waxyaabahaas qala ku dhaco wuxuu baadi doonaa dad kiiskaasoo qala aasiibeen ama dad kiiskaasoo qala ku dhaceen iyo wuxuu gagalta. Dad badan oo maaragtay arrintaas ku dhacday way jirtay oo meeshaas qala ku jiiday bartii mariyay inaa maaragtay la ka timideeyey laysankiina laga qaaday dabadna la xiday muddo. Marka taasna cabsi badan bay igu abuurtay laakiin maxaa ilaahay maaragtay igu guuleeyey inaan maaragtay ka gaadho meel wanaagsan in tii kale ee maaragtay liisankana aan iyadana xal wanaagsan oo maaragtay sidii maaragtay dadkii badnaaye maaragtay lasoo sheergareeyey ee maaragtay messengerkayga iyo maaragtay social mediayga iga soo duceeyey iguli maskaxda daji arrintaa liisankaana waanu diray maxaa ahday labadii bishaan diray laakiin waxay ii khafiifiyeen muddadii inay maaragtay liisanka muddada iga hayaan oo ay tahay maaragtay qofka markaa lagu xanuujin maaragtay inuu qofku maaragtay iska ilaaliyo waxyaabahaasoo kale muddadiina waxay noqotay afar bilood in maaragtay markaa liisankii maaragtay gaadhay agta saarin oo aana gaadhi kaxaynin. Afartaas sannadood ka bacdina inay maaragtay yimaado markaa warqad baan kuu soo dirin automatica kabacdina liisankaagii dib baa lagugu socon doonaa xaruntaad ma doontaa wasaaradda gaadiidka kabacdina markaa liisankiiba maaragtay isagoo geli doontaa qaadatoonta liisankaygana saas igu soo noqonayaa. Dhammaan intii asxaabta ii soo ducaysay dhammaan intii social mediaha maaragtay maxaa iga soo ducaynaysay waxaad leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin iyo intay follow garaysa ee niyadda igala socotay ee ka xumaatay arrinkayga dhammaan intiina waa salaamayaa salaam qaali aan soo dirayaa waxaad leeyahay idinkana ilaahay maxay ahday dantiino muraadkiino taama ilaahay da siiyo muhiimadana waxaa la sugayay qofka waxba isuma qaban karaan laakiin in laysu duceeyo waan idinka mahadcelinaya arrintaa iyada lafta ay igu soo duceyseen kiiskiina halkaas kusoo ilaaday waxay sugayna insha allah afarta bilood iyo maaragta maaragtay igaag maanta insha allah dambe aan gaariga kaxeeyo imika waan ka xayiranahay waxba ma kaxayn karo laakiin afarta bilood ka bacdi insha allah inaan maantana idinla sheergarayn doono insha allah. Waxaan kaloo next videoga xiga idinla sheergarayn doonaa sidii shilku dhacay oo lifa oo gaadhigu dubay kibaradiisu dubtay yaan iyadana idinla sheergarayn doonaa insha allah. Waxaa idin leeyahay sii sheergaraya like subscribe insha allah dhammaan intiina ku xiran intiinii nala joogtay ee maaragtay maxaadna fologrejta waxaadna lasii jooga insha allah. Fikirkiinuna waa muhiim raayadaas oo kalena qofku waa muhiim inuu dadka usoo bandhigo sababtay tahay dad badan oo hadhow tilaamay ku dhici doonto ama maaragtay waxyaabaha talabxun ama saaxiibkii ama fariis ku dhici doontana wajiri doontaa. Marka waxaan u baahannahay dhammaan inaan maaragtay isla sheergarayno waxyaabihii maaragtay wanaagsan iyo qofka hadduu maaragtay fikirkaagu doonayo wax iga soo weydiiyo iyadaa insha allah iyada faahfaahsanayna maaragtay aan siin doono. Waxaad leeyahay intiinii loo jabtina waa mahadsantiini intiisoo ducaysayna waa mahadsantiin waad ka mahadcelinayaa insha allah. Waxaad leeyahay videoga ku xigana insha allah waxaan idinla soo sheergaran doonaa videogii oo maaragtay intii kabaradu gaariga duubtay shilku ka dhacay oo maaragtay idinla soo sheergaran doona insha allah lifa. Waxaad leeyahay video ku xiga iyo iskaarka doonaa insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.